السلام عليكم سودو يا اصحابته ما انتو حجعلسنا نسوق البيو فيلم حقيقي وحان لغو مقعبا بلاد دايمون داو شوعان اسكنا دحدره فيلم كوحو كوب بلابانايا نينكولو ميزتا كاسو لغو مقعبا سلمون فندي وحين كنو ليهين تولير او كتالا ودن كسيراليون ويلكيس ياركا وويل آدو جعل وحبرشادا مقعيس نوا دياس مالين اسي ويلكيس ايكو سلفرك عيارايا هل مروحو كنحاي مركو ارك جبهد ريو اف جبهدي نوحيسوغش تولدو دا اسي ويلكيس نماشو كعررين وحونا دريم ان جبهد اسعطو تولدو دا ويلكيس وين ايو ميل كوغري وحنو عرر الميس انتكالي هالك جبهد ايو هرمرت تولده وحينا بلابا اني توكتان دماندتك مركي او مغلا حبادها وحو عرر سيان عاد ايهن مركي او تغ اخل كيسا وحو فيلي دادك تولد كنونو لا سلو قلاي وحو ناراجي ان دالانك ادلايان والدين توده وحو نسيد اقسل او تغي اخل كي كجرد حاسكي سجاسيا وحينا كنحذا مركي اخل كيدا لا صغراع ايو سولمون وحو قوقو ليستي ان بان قديس او كجبي اخل كا او نصوصار حاسكيس الميسا لكن نسيب دارو وحاكو داقين عيدانك ريوف الميس نوحو كودا هاي ماشكا بحصادا هالكا عرورتيس اي ادو وحمايان سيدا ابوه اللو قلاي وحان كوغس بنادي اينا ماشكا عرران نيمانكي لصوقبت وحالي قلنا يصف وحان لغ جراي قاعماها نين كان وامدا حجب هدا وحان لغو مقعابا كابتن بايسون نين كان تولاد وحو صوير روحي تاهي وحي كاقب قلين دادك تولادا دورشادا دولادا وحان كودا ها مستقبل كين انا قعانتكو هايو هادي ان قاعماها نيجا جارو وحدا بمعودي نيسين دمانتو دنوي غسلين وحين قعانت كجرين هالقف هالكو اداونا يسلمون فاندي markii solomon gacanta laga jirirbay kaptanka ayaa joojiyay wuxuuna ku dhahay ninkii xoog ayuu leeyahay wuuna shaqey karaa askartiisana wuxuu ka dalbaday inay gaariga saaraan nimankii xoog lahaa waxa loo daad gureeyay dhanka wabiga halka ururka cadaanka dhamaantood ay shireen ayagoo dhahay hadii afrika laga hel wax muhiim ah dadka meeshii degan way ku dhintaan mid kamida dadkii luulka raadinayay wuxuu isku dayay inuu qarsado luulka laakiin kaptanka ayaa ka qaaday wuuna dilay dhinaca kale waxa ay maade nin askari ah kaasoo lagu magacaabo Danny Archer wuxuuna la kulmay nin lagu magacaabo Captain Zero wuxuuna ka soo qaatay luul markii uu ku yareeyay luulka wuxuu ku dhahay hubku cusub oo dhan waxa ka gidi doona dawladda Captain Zero markuu intaas maqlay wuxuu ugu daray luul badan asoo ku qancinaayo Danny Archer wuxuu isku dayay inuu ka baxsado wadanka waxaana ka hormaday ciidanka dawladda wuxuu isku dayay inuu askariga ku qanciyo inuu yahay national geography laakiin askariga wuxuu ahaa mid aad u aqli badan isla markii wuxuu fiiri ariga dhagortooda wuxuuna ku arkay arigo tolan wuxuuna soo saaray luul badan wuxuuna ku codsaday askartiisa inay gaari soo saaraan dhinaca kale Solomon Fandi wuxuu helay dheeman leeg oo kunta shimbirta nasiib wanaag isla markiina waxaa cilad ku timid motorka biyaha intee motor ku mashquulsanaayeen Solomon dheeman ku xogishtay labadiis far hoostooda waardiyahan wuxuu ku codsaday inuu masquul aado wana ku ogolaada asiga asigu raadinaa meel uu ku duugo waxa joojiyay kaptanka kaptan Boyson wuxuu u baaray Solomon si aan qof bin aadan loo baarin waxna ma ka helin asiga oo ka shakisan ayuu fasaxay Maris ayuu qaar ka soo jeexay wuxuuna ku duugo dheemanka asiga isku dayaa inuu duugo waxa basoolad ku qabtay kaptanka wuxuuna ku dhahay si dheemanka markala nasiib wanaag waxa soo galay ciidanka dawladda waxaana bilaabay inuu soo tuuro bambo meeshaas waxa dhaawac soo gaaray kaptanka Solomon wuxuu kala bax baangadiisa wuxuuna bilaabay inuu qodo dhulka asigoo gadaashii iska fiirinaya ayuu dheemanka meesha ku duugay markii uu raadka duugitaanka ka tirtira meesha isla markii waxa ku imaaday askarta dawladda weyna xireen asiga dhinaca kale xabsiga waxaan aragnaa Archer oo ku jira xabsiga wuxuuna arkay qaar ka mid ah jabhadii RUF oo la soo xiray sidoo kale waxaa xabsiga ku jiray Solomon Fandi waxaan isla markii arkay Captain Boson wuxuu ku dhahay dheeman intaas leeg guligiiga ma arkin Archer markuu hadalkaas maqnay attentionkiisa dhan wuxuu siiyay ninka Solomon inta aad u xanaaqay ayuu wuxuu ku dhahay tuyaala dheeman wuxuu iska dhigay dhammaan dharkiisa wuxuuna weydiiyey dheeman ma u jeedaa Solomon wuxuu bilaabay inuu ku eedeeyo in dhammaan qoyskiisu ka fogaayo asaga Archerna wuxuu daawanayay si qariib ah halka kaptanka Asola si wada oo u sii booteenaya Solomon maalintii xigtay waxaan aragnaa Archer oo laga saaray xabsiga wuxuuna u sheegay inuu xabsiga kasoo saaray Solomon Fandi dhanka kale waxaan aragnaa Archer oo qoyskiisa jibinaya asagoo kasoo saaray hal xabo dheeman ah wuxuuna imaaday suuqa dheemanka wuxuuna la kulmay mid ka mid ah ragga iibiyey dheemanka wuxuuna ka siistay lacag lacagta qaar ka mid ah waxa lagu soo dayay Solomon inta soo hartan waxa la siiyay asiga dhinaca kale Archer xeebta bar ku yaala wuxuu kula kulmay gabar qurux badan waxaana lagu magacaabaa Maddie markay xoogaa ka wada sheekaysteen wax ku saabsan dheemanka wuxuu ogaaday inay tahay journalisti asigoo kuxun waqtiga isla qaateen wuu ka tagay dhinaca kale Solomon Fandi wuxuu soo raacay qaxootiga asigoo raadinaya xaaskiisa iyo caruurtiisa magacyada qaxootiga wuxuu ka raadiyay qoyskiisa laakiin wuu ka waayay wuxuuna weydiiyey madaxda qaxootiga waxaan u sheegay hadii uu ka waayay magaca meesha
inaysan inta joogin. Dhinaca kale waxaa aragnaa qoyska Solomon Fandi inay soo weerareen jabhadii, waxayna meesha ka wateen wiilkiisa yaraa. Dhinaca kale waxaa aragnaa Arjar oo imaaday garoonka diyaaradaha oona rabo inuu u duulo magaalada oo joogo jarnaalkiisa. Wuxuu imaaday guriga korneelka, wuxuuna la kulmay korneelka. Korneelkan wuxuu ku dhahay, dowladdan waxay rabtaa in aanaka la dagaalamno jabhada, laakiin faa'iida nagu jirta maxay tahay? Wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay dheemanka, wuxuuna gacanta u shubay carada Afrika. Wuxuuna ku dhahay caradan waxay la gududan tahay wax kale maaha ee dhiig lagu daadiyey waay. Wuxuuna u sheegay inay tan tahay gurigiisa oosana marna ka bixi doonin Afrika. Subaxdii xigtay, Solomon wuxuu kusoo toosay gaariga dhexdiisa. Wuxuu arkay nin isku dayay inuu ku qanciyo fikirkiisa. Solomon asaga wuxuu ugu baxsaday asagoo dhahay waxaan ka daa shaqadeeda, wuxuuna ka raacay bas. Waxaan aragnaa Solomon oo ka shaqaysanaya xamaalinimo asagoo dadka boorsooyin ku qadqaadaya. Dhinaca kale waxaa aragnaa jabhad RUF oo caruurta baraya sida loo rido qoryaha. Waxayna caruurta ku wadaan inay ka dhaqaan jixin jeex maskaxdooda ku jira. Waxayna caruurta ku dhiirigelinayaan inay wax walba ku dhacsan karaan qorigooda. Waxayna soo kiciyeen Diaz, waxayna u dhiibeen qoray asigoo indhaha ka xiran yahay. Waxay ku dhaheen qofkan toogo. Waxayna hortiisa soo istaajiyeen qof bini'aadana, asigana wuxuu dilo qofkii meesha taagnaa. Markii uu indhaha kala furay wuxuu arkay inuu dilo qof bini'aadana, wuuna isku naxay. Habeenkii waxaa u imaaday kabtankii sunta ahaa, wuxuuna u sheegay inuu yahay askari la qiimeeyey. Wuxuuna kabtan ugu dhigay askarta caruurta. Subaxdii xigtay waxaa magaalka soo galay askartii dowladda, waxayna xirayeen qof walba ugu shakiya inuu ka tirsan yahay RUF. Solomona markuu arkay wax meesha ka dhacaya, boorsadii oo dadku qadqaaday ayuu la xaroodey. Waxaana ka hor imaaday Dani Arjar. Arjarna wuxuu bilaabay inuu ku qanciyay Solomon inuu yahay qofka keliya asi caawi karo. Markii uu ku qanciyay inuu ku kalsoonaado asiga, wuxuu u sheegay inuu garanayo meesha ay joogaan qoyskiisa. Wuxuuna u sheegay inuu garanayo dad cadaan ah, asiga la'aantiisna uu yahay nin madow kaasoo kasoo jeeda Afrika. Isla markiina waxay arkeen jabhadii oo meesha soo gelayso. Asiga uusan garanayn meel kale u aado, wuxuu ku qasbanaaday inuu raaco. Jabhadana magaalka waxay la soo gashay dhishiike. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyey jabhada iyo ciidamada dowladda. Arjar iyo Solomon waxay galeen irid furan, waxayna arkeen dad badan oo meesha ku jiro. Arjarna wuxuu baqbaq ka daawanayaa ciidamada dowladdu oo isdhiibaya, mar kalena wuxuu baqbaq ka daawanayaa ilmo yar oo dilayaan ciidamada dowladda. Labadooda waxay meesha u soo baxsan ayagoo cararaya. Subaxdii xigta wuxuu rabay inay ka gudbaan buundada. Wuxuu u sheegay inuu asiska dhigay jabhada, anigana waxaan ahaa maxaabiiskaaga. Wuxuuna ku dhahay gadaashay soo istaag. Arjar gadaal wuxuu ku wada baskoolad, waxayna ku qoslayaan ninka cadaanka la soo qabtay. Wuxuu meesha ku dilay labada nin, waxaana ka baxsaday hal nin. Wuxuu AKM ka soo qaatay laba nin oo dilay, ninkii kalena sida ku dilay. Waxayna si nabad ku mareen buundadii. Waxay imaadeen goobta hay'adda adduunka cuntada. Wuxuu isku dayay inuu goobta galo asigoo ku qancinaya in dhammaan aqoonsigiisu ka lumay, waana laga celiyey inuu galo. Wuxuu arkay nin cameraman ah, wuxuuna ku dhahay haddii aragtay gabar Amerikaan ah magaceedu yahay Medi, ha hilmaam inaad u sheegto inaan sugayo. Waqti aan dheereen waxaa timid Medi. Wuxuu ku qancinaya inay ka caawiso inay la raadiso ninkan qoyskiisa. Ayadoo si fiican ugu raacin ayay ka ogolaatay. Waxaynu ku soo qaaday helikopterka cuntada, waxayna keentay xarunta labaad ee ugu weyn ee qaxootiga Afrika. Wuxuuna qaxootiga ku arkay xaaskiisa iyo gabadhiisa yareed. Waxaa loo sheegay in qaxootiga qoyskiisa ka baxsan karin ilaa waddanka nabad ka noqdo, halka Madi ay sawir ka qaaday islabadooda. Wuxuuna si adag ku weydiiyey aawo wiilkayga, waxayna u sheegtay inay wateen RUF. Markuu intaas maqlay hal mar ayuu qalalay. Meeshiin wuxuu ka abuuray buuq, askartiina way jooji waayeen. Askartiina waxay bilaabeen inay ku garaacaan qoriga baadkiisa ilaa uu Arjar ka soo wada meesha. Ugu dambeyntiina way soo laabteen. Janiska keliya waxaas dhun ku rumeyn karan waa inuu iibiyaa dheemankaas. Marka uu ogolaa inuu noqdo kaamirmaankayga, ayadan waxay u sheegtay inay ku dhibban tahay inay wax ka qorto dhibanayaashan. Wax keliya u baahan tahay waa kiis wato, akoon nambar, sawiro iyo caddeyn buuxda. Wuxuu u sheegay in dheemanka waddanka laga qaato lagu dhoofiyo si sharci darro ah. Waxaana ka dambeys kambani lagu magacaabo Fandikam, waxay geysaa Hindiya si ay u soo dhigto mid sharciyeysan. Kabacdi waxay u iib keentay adduunka. Wuxuuna siiyey buug ay ku qoran yihiin taariikhda, sawirada iyo akoontigooda iyo nambaradooda. Hal mar ayay yaabtay maadaama waxay raadinaysay ee kash. Intuusan luulka u geyn haddee sheegto asiga waa la dilayaa. Laakiin wuxuu u sheegay haddii dheemanka soo waayaan hadday rabtaa u sheegto maxay la asiga mar hore ayuu dhintay. Subaxdii xigtay wuxuu ka dhigay kaamiraman ayagoo wadadooda kusii socdo. Waxay arkeen dad meel lagu dilay, waxayna soo degteen si ay fiido ugu duubtaan. Isla markiina waxaa lagu furay xabado, waxayna ka qaateen meesha baabuurtooda, wayna iskaga tageen. Waalidiintiina waxaa lagu soo dalbaday ilmahooda halkii ay ka baabinayeen dadkooda. Ilmihiina dib waxay ugu soo laabteen xaafadahooda. Arjar iyo gaarigii koori buu qorxay. Markay soo kalfireen maageen darawalka ayaa dhintay. Arjarna darawalkii meesha ka tuuray. Waxayna ka badbaadeen sabab lagu dhufan rabay. Sida gaari uu soo cararayay waxay ugu soo dhufsadeen beer moos ah. Sidaas ayay ugu soo baxsadeen meesha. Ayagoo safarku tartiib wataan, hal mar waxaa ka nixi ninka soo dhex baxa caalimaha. Ayagoona dil rabo, gabadhii ayaa waxay ku qancisay inay sawir ka qaaddo inay u sheegto journalist inay tahay. Wayna ka ogolaadeen. Ayadana waxay la gashay group photo, waxayna keeneen guri lagu korinayo ilmo yaryara. Madina horeba waxaa ugu soo heraarsaday dhammaan ilmaha, wuxuuna group ugu soo dhaweeyey wejiga furfuran.
وحون أشيك إن إلمان أو كسارة وجب هدا أون وحبرا أرجين ما دي وحو أشيكي دباتوين كنورش كسامرة إيه سيده هو يدي سلو دلي وحين كدن قطع دباتوين كسامرة سيغا سوح دي حكتن وحي سيوتين سفر كودا بوندود معا أفدي لابعو نوغو يريرا أرجر نوحو كودا هجوكتني هور أسيسعو وضاي نوحو كومد حدي إن الميهينو كليا وضاي وحو بلا أنو إلمها لهالله إلمينو تحنا قين كلفتن حبد أرجر كوكال المشوى كبحسدين ugu dambeyntii waxa ay maay kornel xareediisa kornelka markuu ogaa inuu askarigiisa wax dheeman u wadin wuxuu ku dhahay waska bixi karta orod salaamo ay dhigta xog u sheegay geeska si guusug halka madiyo ku cusad inay u sameeyso sheegay ugu dambeys oo nah inay ka mashquulisan kan wardiyaha ayadoo san dhayn wax kale way ka ogalaatay wardiyahan wuxuu ku mashquulinaysaa waraasi been ah halka arju wuxuu soo qaat wax walba cunto u baahan kare markuu tanada soo baxay wuxuu ku dhahay waraasi meeshan ku egeyay labadooda dib waxay ugu laabteen inay soo raadiyaan dheemanka halka meedhi ay korto diyaaradda habeenkii ayay ku dhex socday wadada waxaa gadaal ugu yimid baabuurta jabhada waxaana ugu laxdeen wadada geeskeeda baabuurku dambeeyay markuu dhaafay Solomon wuxuu arkay wiilkiisa mid weeg wuxuuna ku dhawaaqay magaciisa wayna soo weerareen waxaana ugu badbaadeen cooska markay galeen subaxdii xigtay waxay dib ugu soo laabteen tuuladii odaygii wuxuu u sheegay in wiilkiisa uu nool yahay markii oday ka soo tageen Solomon wuxuu bilaabay inuu kirkiis u daraaco labadooda waxaa soo dhex galay khilaaf meeshaasna waxaa ka bilaabmay dagaalkooda wuxuun u sheegay inuu yahay aabba rab inuu difaac wiilkiisa arjarna wuxuu ku dhahay waxa sugan ilaa habeenka noqoto labadoodu waxay maadeen meesha Solomon Fandiga ka raadinay luulka Daniel wuxuu la hadlay taliyihiisa asigoo ku dhahay biris waxa u baahan diyaarad habeenkii markuu soo kacay wuxuu arkay Solomon Fandi oo meesha ka maqan Solomon Fandi wuxuu soo galay xarada wuxuun aqoonsaday wiilkiisa codkiisa kadib markuu yeeray wiilkiisa ma uun karee wuxuuna tooray gadaal wuxuuna ku dhaxay wa soo galay subaxdiina kaptanka wuxuu ku dhahay wiilkaaga ma dilaa misdhaamo ka soo bixinay ka hor intuusan si fiican u qaadin badalka waxay imaatay diyaarad ciidanka waxayna meesha ku garacday gantaalo badan Daniel geeskiisa dagaalka ku soo galay Solomon badalka wuxuu ku garacay kaptanka ilaa uu koobsaday inuu dhintay meeshan waxa lagu baabiyay jabhada kornelka wuxuu u maaday Daniel Solomon iyo Dan si qas ay labadood u balameen wuxuuna si been ugu qeylinayay Solomon si uu wajiga ugu diyaarsado kornelka oo uu aamino wuxuuna ku dhahay u hees wiilkan haduu soo saar waay dheemanka kornelkan wuxuu badalkiisii Solomon halka Dan si qarsoodi u fiirsanay dhaqdhaqaaqa ciidanka asigoo la ogeyn Daniel hamar wuxuu gaadhay askartii midba mid ay inuu dilay illa oo kornelka oo ku dhufta laba xabo kadib uu dul imaayay oo dhamaystiray kadib waxa aragnaa Deni oo ku taala xabad Solomon wuxuu soo saaray dheemanka Deni wuxuu arkay wiilkiirku xabaskood ku hayay Solomon ayuu waayay Solomon wiilkiisu wuxuu ku qanay soo xasuusinaya xasuusii hore isla markaana la soo xabadeeyay Deni oo ka adkaaday labada nin waxay u carareen dhanka buurta Deni diyaarad ayuu bilamay wuxuuna ku bilamay buuraha korkooda Deni buurta ayuu kariyay dhaawac ku yar darteed waxaan ximbaaray Solomon ugu dambeyntii wuxuu ku cusay inuu dhuk dhigo wuxuuna dareemay xanuun aad u daran kadib wuxuu sii dheemankii wuxuuna isla wadaageen xoogaa farxada kadib wuxuu sii waraaqadii ku qorantay nambarka madii hal mar ayaa xabad lagu bilaabay wuxuuna ku dhahay baxsada meesha ka carara waxaana soo weeraray saddexdii nin wuxuu ku dilay M16 Solomon iyo wiilkiisa saas ayay ku badbaadeen ayagoo soo dhanka diyaaradda wuxuu ku codsaday madii inay ka caawiso Solomon inuu gato dheemanka wuxuu u sheegay hadii uu nolol kale heysan lahaa inuu ayada la qaybsan lahaa Madina Solomon wuxuu soo dhaweeyay London wuxuuna ka caawisay inuu iibsado dheemankiisa wuxuuna shuruud u dhigay qofkii ka iibsanay dheemanka inay u keenaan qoyskiisa iyo lacagta maalin wuxuu aragay dheemankii dadka loo dili jiray oo meel ku sharxaan ugu dambeyntii lacagta iyo qoyskiisa waa loo keenay asigana wuxuu isku wareejiyay dheemanka filimkan wuxuu ku dhamaanayaa media oo daaweynayso shirkadda Diamondka waxaana ku kaceen dhamaan shacabka waad ku maasanta daawashada muuqaalkan like subscribe ahaan maamin si aan soo badmo muuqaaladan oo kale